gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka sanaa way weelinayaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo kan degmada ceyrigaab iyo waliba sidoo kale xeerilaaliyaha gobolka sanaaga ayaa maanta faahfaahinta bixiyay dacwadii sanadkii la soo dhaafay ka dhacay gobolka sanaag ee soo gaaray maxkamadda gobolkaasi gudoomiyaha rafcaanka gobolka sanaag maxamed axmed abdalle oo go'reynba halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahinta bixiyay dhankiisa dacwada kala duwan ee ka dhacay gobolka dacwadii sanadkii la dhaafay 2017 soo galay maxkamadaha iyo sidee uu kala dhamaaday insha Allah tirada guud ee soo galay maxkamadaha 2017 gobolka sanaag waxa weeye 912 dacwadood 912 dacwadood ba soo galay ciqaab waxa 391 tirada dacwadaha madaniga ah waxa ay 521 aan way dhamaadeen haddii aanu joogno dhamaan dacwadahaasi 912 dacwadood ee soo galay sanadkii hore tirada haweenka soo dacwooday sanadkaasi waxay ahaayeen 603 dacwadaha qoyska nasiib darro dacwadahaasi furriin bay ku dhamaadeen intooda badan 100 qoys ayaa la kala furay oo markii la isku celiyay xal loo waayay waxyaalaha kale cajiibka waxa ka mid ah dumarkani ka cabanayaan in raggoodii ka qayileen dabeedna biilkii ay siin waayeen oo qaarkood suuqa iskaga jiraano ay gurgiima waayeen dacwadaha ugu daran ugu badan ee gobolkan ka dhaca waxaa ugu badan xagga madaniga marka la eego dacwadaha dhulka hadduu dhulku yahay beero hadduu yahay guryo hadduu yahay jagooyin la isku haysto dacwadahaas ugu badan maxamed axmed abdalle gudoomiyaha rafcaanka gobolka sanaag oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay dhalinyaro kooxa kooxa oo ka jira qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ceyrgaab oo kuwaasoo dadka ka qaada habeenkii moobilada iyo waxyaabaha ay sitaan waxaa kaloo dhibaatooyin ku haya gobolkan sanaag dacwadaha ciqaabta dad dhalinyara oo tooreeyay sita oo dhibaato u geysanaya waxa la waxay arkaan oo gabdhihii kufsanaya oo kufsi wadareed sameynaya oo qaadanaya oo booliskiina ka xoog batay baad moodaa oo jiiday magaalada xaafada ka mid ah habeenkii dhibaato badan baa lagu hayaa booliska waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka gobolka in hawsha xoogga la saaro oo la joojiyo dhalinyaradan ee magaaladii dhibaataysay nabadgelyadan halisku ah halkan waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. aadan xaaji cali axmed oo rumahaantii intuu garsoorka yimi oo madax ka noqday garsoorku isbeddel ballaaran oo aan qarsoomayn uu ku tallaabsaday hadday tahay dhinaca cadaaladda hadday tahay dhinaca horumarinta iyo maxaan ku rahday dhaqaalihiisa hadday tahay dardargelinta dacwadaha hadday tahay tababarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo nagu dhiirigeliyey inaanu si niyadsan aanu shaqadayda u gudanno sidoo kalena waxaa geestooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka sanaag cali sidiiq iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada oo iyaguna dhankooda faahfaahinta bixiyay dacwadaha soo gaaray intaa kadib annaga degmadayada sida gudoomiyuhuba taabtay waxaa ugu badan xeer qoyskiina 136-kaasi waxa weeyaan waa xaggii dumarka inta kalena waa dacwadaha kale waxa weeyaan 233 ayaa madani ah sanadkii tegay 2018-kii dacwadihii ama dakhligii maxay ahayd oo soo maray soo galay maxkamadaha gobolka sanaag markaan ka hadlo maxkamadda gobolka sanaag dacwadaha ciqaabta ah waxaa soo galay 207 dacwadood oo ciqaaba ayaa soo galay maxay ahayd asaaska lagu galo waxa weeyaan waxaa ku jira kuwa khamriga waxaa ku jira kuwa gangiska ah ee maxay ahayd ciyaalka hadeer samaysmay ee maxay ahayd habeenkii dadka moobilada ka qaada ee maxay ahayd gruubka oo iyaguna ku soo badanaya maxay ahayd gobolka sanaag dacwadaha madaniga iyaguna soo galay sanadka tagay
حكمدها لبا بقول يصدني يكو دعوذات وهذا موبايل كا محايا هي تويد بدها محكمة وبحان يصير مدني قال محايا تويد يسكو دعوذات بيرها هذا أما دولها هذا أما بيها هذا محايا دعوذها محايا هي تويد محكمة لها قبل كسنة سنة بعد سنة خدم بيو صوب ضنيان ضيع قاب نقطية هذه مدني نقطة دخلك لفتي يوسف حويا كربو محيطي وكعيا جب جبدينا وح هالكاسي كان يحير لانيا قبل كسنة ياسين شام عبدي أو هالكاسي كشي جاي وحيا به للدون يو إنه رمرك الله قسم يو سيل الله له عدالة كل إن دت كثير عرقاو ودد ونكسن لكن أهمو عقبات بكرة أو مقرن ليس إن أه إن دعوتها أنا يسوري قلين أنت بدن إن أي ديك صورياش وأما حير رياش وأما عيد باري سحبة ay ku haftaan inay suugaan cadaalada in arrimaha in magaranaysha la arko inta badan ee marmar la arko arrimaha la arko waxa kamid ah in dadku ka soo dacwoonaya qofka soo dacwoonaya waxa laga yaabaa inuu dacwadiisi uu been ku taro oo wax dheeraad ku taro magaranaysha aan jirin isagoo doonaya inuu ku kala ku xumeeyo kala dacweeyna waxa laga yaabaa inuu magaranaysha isaguna been sheego oo wixii ba waxan jirin uu ka dhigo arrinta sheegay waxa laga yabaa markhaatigii inuu been sheego haduu xataa wax taabto inuu wixii wax ka reebo oo isaguna been sheego dadkiina qaarkood inay kala socdaan la kala socdaan la kala taageeraan baa ayaa dhacda haddii arrintu sidaa noqoto way adag tahay in la sugo cadaalada cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ergabo